taliyaha qaybta gobolka bari gaashaanla sare cabduqaadir jaamac diriir ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa uga hadlay xaaladda amniga ee magaalada Boosaaso. Taliyaha ayaa fariin u diray taliyihii hore ee ciidanka BSF isla markaana dhawaan uu madaxweynaha dowladda Puntland ka qaaday xilkii. Sidoo kale wuxuu fariin u diray ciidamada BSF ee ku sugan xarunta, isagoona sheegay inay qalabka iyo xarunta iyagu mas-uul ka yihiin isla markaana aysan dadka degan xaafadda Barakicin. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo baaqa amniga gobolka Bari, waxaan u soo jeediyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ciidamada iyo saraakiisha iyo cid kasta oo amniga gobolka Bari xil ka saaran yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda, dee amniga waa la wadaagaa. Cidii haatan ku targafalaysana laga yeeli maayo inay amniga ku targafasho. Waxaan rabaa, saad ogtihiin, waxaa jira ciidan ka tirsan dowladda Puntland ah xubnihii shaqayn jiray oo loo fasirtay si khaldan, oo ay ka mid tahay ciidankii loogu talagalay difaaca Puntland ee Al-Shabaabta la dagaalamayay oo ku dhex jira hadda xaafadaha iyo bulshada dhexdeeda. Saad la socotaan dad mujtamac ah oo tiro badan oo deganaa xaafadda Ridwaan ayaa ka soo guuray xalay, oo qaybtoodna soo gaareen oo booliiska soo weydiisteen meelo ay degaan iyo waxyaalo la mid ah. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo saraakiisha ku dhiiranaysa inay shacabka iyo bulshada iyo amniga waxyeelayso inay ku socdaan waddo khaldan aan sax ahayn. Waxaan arkayay saraakiil hadlaysa shalay oo waxay diidayaan digreeto madaxweynaha dalka soo xukumaya uu soo saaray, oo weliba ku amoodo inay isleeyihiin wax saxa sheegaysaan. Waxaan leeyahay, haddii dokumentigaas aad diraysid wuxuu waxyeelayn doonaa fuyuujarkaaga, waxaad daawan doonaa ilmahaaga, waxaad burburinaysaa waa amnigii mujtamaca iyo dadka iyo dalka uu iska lahaa, waxaad samaynaysaa wax ku xun amniga, waxaad mudan tahay inaadan istaahilin bulshada. Waxaa lagaa rabaa inaad isgaratid saraakiisha. Waxaan leeyahay, ka fikira fuyuujarkiina, ka fikira dalkaan idinkaa iska leh. Qof walbana hadda meeshuu iska geeyo unbuu ka tegayaa. Nabadda gobolka Bari, ummadda shacabkaa iska leh, ummadda ku noolbaa iska leh dhammaanteed, waayna ilaashanayaan. Dowladduna iyadaa hormud uga ah wax khaldan cidna ka qaadan mayso. Waxaa sii dheer intaas, waxaan rabaa inaan baaq u diro ciidamada BSF oo aan runtii ka tirsanaa muddo 8 sanadood ah oo aan xogagaal u ahay. Waxaan leeyahay, dalka idinkaa iska leh, waxaatiin ciidan dowladeed, laydima isticmaali karo dan shaqsi ama cid haatan dan gaara kale laydima isticmaali karo. Xilliga aan wax wada baranaynay waxaa layna barayay inaynan hadday beeluhu isqabtaan inaan ka qayb qaadan karin. Maantana waxaad u diyaar u tihiin inaad shaqsi madaxiisa aad maqashaan qaybtiin, oo ay fakerkiina xadaan, oo aad dalkiina laydinku soo jeediyo. Kuma soo jeensan kartaan. Waxaa laydinka rabaa wixii laydinka bartay iyo wixii laydin baray. Wixii laydin baray baa laydinka rabaa maantay. Waa garan karaa anigu, saan malayn karo, haddii nin cusub oo gadaal laga keenay isagu waa meeshiisa, laakiin ninkii ciidanka BSF tababarkeeda soo maray kuma targafali karo dalka. Wixii yahayna wuu yaqaanaa, nabaddana wuu garanayaa. Waxaan leeyahay, waxaad mas-uul ka tihiin hubka aad haysaan, waxaad mas-uul ka tihiin gaadiidka aad haysaan. Waxaa si khaldan rabaa inuu isticmaalo ciddii wax xukuntay oo hadda xilka laga qaaday agaasimihii hore. Waxaan leeyahay, 99% waxaa idinka mas-uul ka ah, dowladduna idinka idinku ogtahay laga bilaabo maanta. Waxaan leeyahay, dalkana idinkaa leh, dadkana idinkaa leh, laydinkuma diri karo ciidan dowladeed oo Puntland xabad iskuma ridi karo. Cidda doonaysa inay ku faraxdo in ciidan Puntland is dilo, waxaan rabaa inaan u sheego, ciidan Puntland isma dili karo, dalkana isaga iska leh. Waxay ka awood weeyihiin in siyaasad gaara loo isticmaalo, bay ka awood weeyihiin oo ka aqoon badan yihiin. Waxaan rabaa inaan baaqa ku xiga u diro bulshada shacabka ah degan gobolka Bari, bulshada shacabka amniga idinkaa iska leh. Waxa ku xun iyo waxa ku sanna waad garan kartaan.
cidda nabadiina ku cayaareysa waxaa laydinka rabaa inaad ka hortimaadaan. Cidda nabadiina ku cayaareysa waxaa laydinka rabaa inaad ka hortimaadaan oo aad iska celisaan oo aad tustaan inaad diidan tihiin in amniganaga lagu cayaaro. dadka 6 saacoo habeennimo laga qaxinaya xaafadaha oo difaaca laga gelaya dad mujtamaca oo xuquuq dalka ku leh weeye. ninka ka sasinayow waa inaad gartaa ninka kusoo talagalay xumaantadooda. waxaan rabaa inaan kaga baxo oo ku dhammaystiro. waxaa layska rabaa amni, waxaa layska rabaa nabad, waxaa layska rabaa bulshadaasu uma baahna riix-riix iyo jiid-jiid. Puntland intay soo dhisantahay waa la og yahay, nidaam baynu kusoo dhisnayd. nidaam darrana cidna laga yeeli maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maxamuud Yuusuf Caamiir, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.